بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو ونكسن داود يالمل والبوءات التوكتان هل كان يوامر قاتي تي في كسو دوادا برامش كفالنقين تحوك عالمك. واللحي لباتنك بيش أبريل سنة كلابك وسدح لباتن داود البرامج كان نقابتا قد بدا أي ندرد كساري دوننا هدي الله أود لأورا لك نقض وحا كميت نقن دون وراركي وجودا قرار ايكا سعونا يقودها ودن السودان قولها أمانك أو كدقي مصيبة آدن نمو كتر نظام كي albashiir oo xabsiga ka baxsaday mar kale soo dhowaada daaaadlaaaad ngu cusubtangsoo birogelsubrib no saar furo gombareelka si aad unoqoto daawadheena ugu horeeya mahadsanid barnaamijkgudagalaa xogeeyaha guud ee qaramada midoobey antony goteres ayaa ka digay musiibo bani-aadanimo oo halis ku ah suudan iyadoo dagaalka uu halkaasi ka socdo maalintii kow iyo tobanaad oo xiriir ah goteres ayaa sheegay intii lagu guda jiray fadhi ugalaha ammaanka uga hadlaya xaalada suudan in saddex meelood meel dadka ku nool ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo ka hor inta aysan dhicin qalaasaha isagoo kadigay in tirada ay aada sare u kacdo tobankii maalmood ee u dambeeyeyna ay noqoneyso mid kasii darta sidoo kale madaxa ergeyga qaramada midoobe ee sudan valger berts ayaa sheegay in guryo dukaamo iskuulo goobo biyaha ah iyo korontada masaajid iyo isbitaalada gebi ahaanba la burburiyey dhanka kale waryaha aljazeira ayaa sheegay in xabsiga copper laga sii daayay madax ka tirsan maamulka madaxweynihii hore ee suudan cumar al bashiir oo ay ku jiraan cali cosmaan taaha axmed haruun iyo cawad aljaz arintan ayaa timid iyada oo xadgudubyo xadidan oo xabad joojin cusub ah la diiwaan geliyey suudaan talaadadiina laga diiwaan galiyay ciidanka iyo xoogaga gurmadka deg dega ah ayaa iswedaarsaday eedeema ah inay mas-uul kayihiin iyada oo ay sii socoto daadgureynta dadka ajaaniibta ah xaalada baniaadanimo ayaa markale kasii dareysa waryaha al-jazeira ayaa soo sheegay in rasaas xoogani iyo qaraxyo laga maqlay agaarka madaxtooyada kartuum iyo magaalada undurman inkasto uu dhaqangalay heshiis cusub oo socday mudo saddex maalmooda xadgudubyadan ayaa ka dambeeya kadiba markii ay muddo saacada ah deganaansho ka jirtay caasimada suudan iyo gobo kale oo ay iska horimaadyo ku dhex marayeen labada dhinac dhankiisa isu dowaha isgaarsiinta ee golaha amniga qaranka maraykanka john kirp ayaa u sheegay al-jasiira in xabad joojinta sudan ay weli taagan tahay isagoo carabka ku adkeeyay in xabad joojinta aysan muhiim ahayn oo kaliya in la joojiyo rabshadaha balse ay gogol xaar u noqoto in la fidiyo gargaarka bani aadanimo si loo gaarsiiyo dadka baahan ciidanka suudan ayaa ku sheegay warqoraala oo ay soo dhigeen bartoda facebook inay ogolaadeen heshiis xabad joojina oo ku xiran sida ay uga go-an tahay falaagada inay joojiyaan dhammaan colaadaha halka ciidamada taageerada deg dega ahi ay ku dhawaaqeen inay ogolaadeen xabad joojinta si loo fududeeyo dadaalada baniaadanimada xabadjoojintan cusub ayaa lagu gaaray dhexdhexaadin uu maraykanku garwadeen kayahay xili dadyooga reer sudan ay ka cabsi qabaan in dagaal hor leh uu ka dhaco kadib markii la daadgureeyay dadka ajaanibta ah ee ku noola dalkaas dhanka kalena waxaa weli socda daadgureynta dadka ajaanibka ah ee ka imaanaya dalka suudan gaar ahaan dekada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada port sudan markanka iyo midooda yurub ayaa diblomaasiyiinta iyo weliba qoysaskooda ka daadgureeyay goobaha ay diriirtu ka jirto ee gudaha dalka suudan balse kumanaan muwaadiniin reer galbeed ayaa weli sugaya waqhtigooda dhanka kalena washington ayaa meesha ka saartay in ciidamada maraykanka ama ciidamo maraykana ama nabad ilaalina la geeyo dalka suudaan dhanka bani aadamnimada qaramada midoobey ayaa ku dhawaaqday in xaalad biyo la-aaneed cunto iyo dawal la-aan ay ka jirto dalka suudaan taasoo ka dhalatay dagaalada ururka caalamiga ah ayaa sheegay in shan iyo toban milyan oo suudani ah ay u baahan yihiin taageero bini-aadanimo oo weliba deg dega dhankoodana ururka caafimaadka adduunka iyo ururka dhaqaatiirta sudan ayaa ku dhawaaqay in tirada dhibanayaasha iska horimaadyada ay kordheen marka la eego hoos u dhac weyn ee adeegyada caafimaadka iyo kuwa kale curyaaminta dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo cabsida laga qabo in mar kale uu dagaal dhaco waxaa sii socda barakac dadka rayidka ah ee ka imaanaya qartuum kuwaasoo kusii qulqulaya magaalooyin nabdoon ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobe u qaabilsan suudan ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ee uu maraykanku garwadeynka ka yahay ee suudan uu u muuqdo mid meelaha qaar ka dhacaya ilaa hadda balse ma muuqato wax muujinaya in labada dhinac ee dagaalamaya ay diyaar u yihiin in ay si dhaba u wada hadlaan taasoo muujinaysa in labada dhinac ee dagaalamaya ay aaminsan yihiin inay gaari karaan guul military folker berts ayaa u sheegay golaha ammaanka talaadadii in fikradaha ay yihiin xisaab xumo dhinaca kalena xoogga xoriyadda iyo isbeddelka ayaa usheegay golaha <muchas> dhexe in maamulkooda go-doonsan uu ujeedkiisu yahay dagaal si uu dib ugu soo celiyo awooda maamulkii macangega ahaa waxayna tixgeliyeen in xabsiga laga sii daayay madax ka tirsan maamulka madaxweynihii hore ee suudaan cumar al bashiir inay ka dhigan tahay inuu sii kordhayo dagaalka dhanka kale عندما السودان <سؤال> يحق حقيقة إن واحد وح لوجا كل حين عارين تكو إن حبس يا أي كبر حسدين ما ضح كتر سن معمول <سؤال> كم دحوني السودان عمر البشير وأي كجيران علي عثمان تاعها أحمد هارون ايه عود الجاز عفيان ك عندما السودان أي واحد لليه بكت المامي هذا وأحمد هارون كشيء جي عندما تقلب كسيدة السجوا عرف كوا أتكي إن عيدن كأيسن شق كل حين السجى يو حزب كيس السياسة wakiilka suudaan ee qaramada midoobay alharits idris ayaa sheegay in ciidamada taageerada deg dega ah ay isku dayeen inay xukunka kula wareegaan afgambi militari isagoo ugu baaqay golaha ammaanka ee qaramada midoobay in aan lagu sifeen waxa dalkiisa kasocda dagaal sokehiyo khudbaduu ka jeediyey fadhi uu golaha ammaanka kaga hadlayay xaalada dalkiisa ayuu alharis idris ka dalbaday in suudaan fursad loo siiyo in ay la tacaasho soo jeedinta gobolka ee lagu xalinayo qalalaasaha wuxuuna sheegay in muhiimada midooda afrika iyo dalalka dariska ah ay tahay sidii wax looga qaban lahaa waxa ka socda dalka suudaan wuxuu ku nuxnuxsaday in waxa kasocda suudaan ay tahay arin gudaha ah oo xalkeeda loo daayo suudan iyada oo aanay jirin faragelin dabadeed wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada ay isku dayayaan in ay soo afjaraan kacdoonka ay wadaan ciidamada taageerada deg dega ah wakiilka maraykanka linda thomas ayaa ku baaqday in la sameeyo guddi maamula wadaxaajoodka u dhexeeya labada dhinac ee isku haya suudan iyadoo carabka ku adkeysay inay lama huraan tahay in lasoo gabagabeeyo lana dhaqangeliyo joojinta colaada suudan linda ayaa intaasi ku dartay inta lagu guda jiray kalfadhiga golaha ammaanka ee looga hadlayay xaalada suudan in maraykanka uu si weyn u taageerayo dadaalada diblomaasiyadeed ee joogtada ah e lagu xalinayo qalalaasaha suudan waxay ugu baaqday labada dhinac inay u hogaansamaan ballanqaadyadii ay dhawaan <muchas> sameeyeen ee ahaa inay dhaqangeliyaan xabajoojinta labaiyo toddobaatan saacadood ahayd iyo inay ka shaqeeyaan in si deg deg ah loo joojiyo rabshadaha socda madaxa ergeyga qaramada midoobey ee suudan falker ayaa sheegay in ciidamada qarabka sida ee suudan iyo xoogeega taageerada deg dega ahi ay isdhaafsadeen eedamo ku saabsan inay jibiyaan xabajoojin isagoo carabka ku adkeeya in dagaalada ka socda suudan ay sababeen musiibo bani aadanimo sidoo kale wuxau intaasi ku daray intii lagu guda jiray fadhiga golaha ammaanka ee looga hadlayay suudan in deegaanada ku dhow xarumaha ciidamada qalabka sida ee suudan iyo ciidamada taageerada deg deg ahi ay la kulmayaan weerar joogto ah xogayaha guud ee qaramada midoobey antony cotrs ayaa xaqiijiyey in ilaa afar boqol oo qof ay ku dhinteen dagaalka suudan oo ay ku jiraan afar kamid ah shaqaalaha qaramada midoobe wuxuuna tilmaamay in kumanaan kun ay ku dhaawacmeen tobanaan kun oo kalena ay ka carareen guryahooda goteres ayaa sheegay intii lagu guda jiray fadhiga uugolaha ammaankii qaramada midoobey ka yeeshay xaalada suudan in saddex meelood meel dadka reer suudan ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo ka hor inta aanay dhicin qalalaasaha waxa uu intaasi ku daray in loolanka awoodeed ee ka socda suudan aanu halis gelinayn mustaqbalka dalkan balse uu sidoo kale hurinayo viyus laga yaabo inuu ku qarxo xuduudka isagoo carabka ku adkeeyey in wararka laga helaya qartuum ay sawir xun ka bixinayaan xaaladda halkaasi ka jirta